جمعه وناغسانه ياد بدل ما هتسانته هاي عبر ساق ديناري نوحان دوننا اينا دمان تكوه دينو حالات دا قودة سياسة دا سومال مادام الدالكة كما قانت هاي مدوينك قدن بيينا اد لسعة حالات دا قودة سومال لان يحنف داي ريبين دورشادي دوان دا عذي يحسبيادو سيدي وكلا موقف تيوينيكين بسم الله الرحمن الرحيم وحسنان كدفان شعب وينها داوان طورا ودكيسان طورا خان يموغال خان كنتي دروفا قبل تدريبا آدو حساس يا أدي تهدي وحب براني يو خص هذا يو إلى شنبرة على إلى دهر أدي تهدي عين كين يو تخرج شو ولا خص الحالة دي نبي ندري لكن يعني والله وايد الرمال ويد ويد عيد كان سيدا يا حبيبي كده ولا كوي شو بعنا لسيدا جل البدن وخد عيو ده هي ما سلاكي شو خد عين قبل كسنة واحد مودع حالها صورين دو بهن هي المسؤولية يو وايا رقمه ay ku wajahdo xukuumadu walina dhaaladahaas wax soo afqay maaha qaar ku noodreen kooda deemar walba way sheegan way cabiraan marka runtii maaha xaaladan ku soo koobi karo interview aan laga qaadi sidii ee dayba adiga dad ma santay cabirsaaq waxaan doonayaa mowqifka xisbiga wadani ee doorashada maadaama xisbiga u cid iyo kulmiye ay sheegay heshiis wada galeen ah in iyo xisbiga wadani uu ka maqan yahay doorasho la qaban karo runtii arintaas u laaqi maaha dulidana horo uga baydhin Soomaalana horo uga baydhin wax dheer dhacaya oo suurtagalayna maaha dadka hadaan u bayaabiyo waxa la isku hayaa waxa weeye waa technically xisbiga wadani markii doorashadu dhacday muddo kooban ayuu gudbiyay dacwadu ka gudbiyay in komishanka doorashooyinka waxaanu gudbiyay laakiin garowshiyo qay muujin xukuumadu sidii la shuu jiray waxa la isla soo gaaray in komishankii waqtigoodu uu dhamaanayo bisha Oktoobar akhirkeeda markii muddadii dhamaatay heerkii baarlamaanka guurtay way kordhiyeen oo doorashada waxay ka dhigeen 12 bisha 12aad ee 2019ka maadaama taas u dhacday waxa la filayay in ay dii xukuumadu ama madaxweynuhu oo deedorkiisa ka qaato commissionkana siyaabadan oo kala dir kale jirta ama iyaga way saacsin lahaayeen laakiin way ka dhaqaaqeen xisbiga wadan waxa uu ku adkaystay inaanu gelin doorashada digir wadan ka yihiin gudii doorashooyinka ee doorashadii 13kii November 2017kii taasoo ay ku qoreen de warqadaan qoraal 14 page ah ee proof ay ku diidan yihiin marka waxa la isla soo gaaray in la yiraahdo hal magacaabo commissionka cusba deerna xisbiga wadan waxa soo jeediyay bisha tuna la magacaabo hukoomadu waxa soo jeedisay oo xisbiga uu ku taageeray August waxa waqtigaas ruuxi keenaysa uu dib u dhac duruufta ay ugu dhagan yihiin August ee xisbiga wadan ee taagan yahay tuna hal magacaabo de waxaad moodaa in xisbiga dhalalka laga dayo qodobka kale ee xisbiga wadan marna qoqan in aan diyaarna ahayn wax weeye in commissionkii hore ay si qaldan diwaan gelin dadkan waxaan u sheegayaa diwaangelinta ayaa ka muhiimsan maalinta la codeynayo waayo dadku waxay ku codeeyaan daatada diwaangelinta la sameeyay sidaa darteed xisbiga wadani isagoo commissionkii qaaday oo diidan iyo qof aad gaartiisa diiday ama uu idin gar noqdo uma diibanay sideen hantidaada dadkuna waa resourceskii iyo hantidii weeyay doorashada sidaa darteed xisbiga wadani wuxuu diiday inay xis wax allaale wax shaqaaba ay qabtaan commissionku taa marka laga yimaado wax kale oo isku qabtay in lagu daro laba xubnood oo sagaal laga dhigo labada xisbeekare sidii sheegayaan oo aan de wali qoraac codayn ka soo bixin laakiin de verbal ka ama ororka ay sheegay waxa leeyahay waanu aqbalay laakiin hal lagu daro doorashadan baarlamaanka kadib marka waxa weeye de sababta maanta loo diiday hadhow loo ogolaanaya ayaa taa laftigeeda isweydiinay waayo maanta baarlamaanka fadhiya xeerkii doorashada hor yaalla wax daqiiqad baa lagu bedeli karaa bil gudaha lagu bedeli karaa laakiin doorashadan ku darmayna tan baa lagu darayaa taa laftigeeda xisbiga wadan waxa arkaa in ay de la politics kiri
marka guud ahaan marka loo eego qofkii Nairobi weyn ee waxay gudbiyeen codsi ay yihiin dhaqaaleyn aan la siiyo doorashadii diyaar baan u nahay inaan galo laakiin beesha caalamku waxay og tahay xisbiga wadani uu yahay 104 babeeska reer Soomaaliland inay doorasho ay ka maqan yihiin aanay dal ka dhici karin suurtoobayna karin de xisbiga wadani oo dalka ka yaan doorashada ka kaliya doorasho laga qabto deedna waxay ku yidhaahdeen idinkoo isku duuban consensus gaada aad u dhantihiin markaas aanu anagu dhaqaale ku bixin karnaa doorashada Soomaaliya ka dhacda haddii aad ku guuldaraysata inaad 2019 qaban weydaanta waxay idin keenaysaa cawaaqib xumo ay ku keento dhaqaale caalamku dadka siin jiray iyo sumcadaba marka waxaan qabaa oo aan daar ugu soo jeedinaa madaxweynaha madaxweyne horyaala markii ay baarlamaan soo hore diideen in muddadoodii dhamaatay dib kama dukiyey oo way kala dareereen waa kii kaga adkaaday wax la siyaasadeyn kara maaha manta dowladda iyo Soomaaliland baa ku iibsamaysa inay dhacdo 7 xubnood dalku ka qiimo badan yihiin wadadu maanta hadda waxay u fadhiyeen waa mushahar laakiin waxay ahayd iyaguna niman waa weyn weyneyn kartaan oo dalka cunsigiisa aanay gelinin in Soomaaliland waqti badan baa kaga lumay sumcaddii caalamka hoos u dhacday in dunida oo dhan baa la yaaban wax la isku hayaana waa wax fagsin ba ambassador ma la soo karaa shacabkii dhibaato badan bay arintan kala kulmeen maadaama idinkuna ay taagantahay xaaladu car iyo wir xisbiga wadani isagu miyuu diidan yahay inuu tanaasulo arintayada ruuxaanta xisbiga wadani intii uu jiray dalka waxyaabo badan oo siyaasiyo lagu kala duwanaaday iyo tartankii doorashada uu tanaasulay doomihii xisbiga baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Tariir oo tiradii inta la khalday uu tanaasulay ee duruufo badan oo xisbiga wadani mas-uuliyadda iyo dalcaylka iyo hannaanka dimuqraadiga uu tanaasulay baa jira maadaama ay ka dowd qabsadeen oo ay keeneen macnaha documentation cad oo ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin nabadgelyada Soomaaliland waxay ku jirtaa marka siinwalaha kubadda la ciyaarayo dadku ku kalsoon yahay ayaa la dareemi karaa cadaalad iyo sinaan cadaalad iyo dimuqraasiyashan in hadda doorashadu dhacdo dadka maanta sharaxadina maaha ciro waxaan sharaxay xildhibaano golihii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose kun xildhibaan bay gaarayaan waxaasoo dadka doorashada dhaqaale gelinayaan haddii markaa dhowto intii isqabsi dambe lagu murmi lahaa waxa qurux badan in doorasho lagu kalsoon yahay ninka garwadeenka ah ee garsoorakaana lagu kalsoon yahay hannaanka loo galaya lagu kalsoon yahay in lagu galo haddii kale dalku cufi ka bximaayo xukuumadda markaa waxa u qurux badnayd oo madaxweynaha u qurux badnaa inuu tanaasul muujiyo ka garaabo kursiga madaxtinimada cid kuma haysato waa xisbiga wadan uu aqbalay maanta isagaa dalkii hogaamiye ka oo garwadeenka ah wax la isku hayaa oo markii weligu xabilaa laga dhaadhiciyey haddii aad kubasha ka radto kursigaaga xaraajnimo weya ma xaraajnimo weyo doomicirka ku celiyey cabduqaadir sidaa sheegay waa madaxweynihii qaranka laakiin guusha Soomaaliland waxay ku jirtaa 7 xubnood inay dalka dhaafaan doorashana Soomaaliland kaba dhacayso haddaan 7 xubnood dalka laga kala dirin wadanina waa go-aan hoggaankiisa iyo golaha dhexe iyo shacabka taageersan iyo labada guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiguba ay ka midaysan yihiin kama suurtagelayso dalka inaan doorasho ka dhaco ay garwadeenka yihiin kubishka maanta joogaa iyaguna way qirayaan waxay leeyihiin ma qabanayaan doorasho marka waxa waqti lagu luminayaa hasi joogaa dee cid sheegi karta ma garan laakiin kulmiye ama xukuumaddu iyada og marka dadku waxay u arkaan inay political ahaan doonayaan inay diwaangelinta qabtaan diwaangelintaana ay noqoto mid ay misyuus ka gareeyeen oo goobaha xisbiga wadani dadka taageera degan yihiin inaanay si fiican u diwaangelin hadda diwaangelinta lafteeda muran ka imanaya marka intan wareer uu ku jiri lahayn dalkani wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo xukuumadda iyo madaxweynaha waxaadan u ahaa dimuqraadiyadii oo socota iyo dowladdiisii oo socota iyo hannaankii doorashooyinka oo socda taasu dalku iibsamayaa xukuumadda sumcad ku helay Soomaaliland ku midoobaysa waa tahay adi aad baad maasantay halkaas waa dad ka taagan tahay amba xisbiga wadani uu ka taagan yahay mowqifka doorashada ambassador waxaa jira shir dhawaan lagu baaqay oo ka dhacay magaalada Burco sida la sheegay shirkaas waxaa ku wada hadlaya ama shirkaas wadale labada beelood ee dega bariga iyo galbeedka magaalada Burco boqor buur madow oo hore uga waramay arintaasna wuxuu sheegay inaan isagu ku dhawaaqay shirka ay ku dhawaaqeen labada gudi ee bariga iyo galbeedka magaalada Burco shirkaas sidee u aragtaa ruuxaantii xogaha guuda xisbiguna uu ka hadlay aniguna ruuxaantii dee intan xogaalka ahayn baan sheegayaa horta reer Soomaaliland haddaynu nahay inuu laba intiti baa jira waa dhaqankii iyo xukuumaddii dimuqraadiyaddii iyo qabiilka iyo waxay isu dheer cawadnaa kalkalkeen iyo qabiilka sidaa darteed Soomaaliland waxay wax ku soo noqotay ku soo guri guurta sistam qabaliya wax lagu qaybsaday
in marka digdo deeyay masuuliyad fuusha hukoomaduna waa nabadgelyada ilaalisaa sida dadteed dadkan waa dad daqan iyo durow wadaara waa dad isku degana waa dad dibta gobolka sanad ka dhacda gobolka turkiga sameeyayso sida dadteed waxaan u arkaa inaan shirkan wali intee hore Soomaaliland joognay maayo arag khayr shiray ama beelo shiray nabadgelyada raw shaqay waxaan xusuustaa sidii gacliba xameen walba madaxweynaha wax u tagay niman ama golaha wasiirada ku jiraan ama xuqaal ha noqdaan la leh maanta beeshii gacanliba wax fadhida ay guabiyeen nuclearka Soomaaliland lagu dhufan laa lagu kala dareeraya dalkay baaran doonaan ma jiro dowladdu wareegaysan ma jiro waxa jira dad markaa sistemka ku jira ku shaqeysta hadda xukuumadda joogta inay guulwadaynimo iyo baqdin geliyaan hoggaanka dalka shirka burcay lagu dhawaaqay anigu aragtidayda shaqsiga iyo xisbiga dareenkiisa hadaan ka hadlo marka wax xisbigu shaqo ku leeyahay maaha beelaha iyo dhaqankaasa dee hawshu bilaabay burmadow shuu sheegay uu sheegay in dad hoggaanka ee dhaqanka bariga burcaha uu shaqo dhigay ibadu waxa weeye dadkan dhibaatoodan dhaqanka dhig soo noqnoqday ee ayaa hadii la rabaa in xal laga gaaro wax la rabaa Soomaaliland midnimadeedii iyo doorashadii oo suxun waagii lagu galay oo naanaysa badan ka baxeen oo ragshay hadii abtisid badan laga sameeyay oo aan xasuusto Sultan Xasan oo lahaa ee wiilka bariga burca jooga ee abtibaan oo haynan ku dhalo oo de waxyaabo foolxun aynu soo marnay in dhaqanka laftiisu dalka cunfiga in laga saaro qayb ay ka tahay waxaan arkaa wax guul oo Soomaaliland u soo hoyanaysa waxaan xukuumadda loo baahan gelin karin dadka deegaankaas jira nabadgelyada gobolka jirta waxay talabaad u tahay deed la weynaalay dhabartab ku ahay jiidka ciidanka jooga guushoodu human capitalka dalka ka jira ayaa ciidanka qaranku waa ciyaartoyga oo kale haddana disposal badan oo taageersanahayn kubadda niyadda ku ciyaaraysa maanta gobollada bari ee dalka xuduudiisa ah gobolka sanaad iyo togdheel iyo sool shacabka degan ayaa ciidanka sanaad ku degan yahay yuhuuntooda marka yuhuunta gobollada bari dad qarameeyo oo la isu soo jiiro Soomaaliland oo dhan waxa filaya shirkaas uu ku faafayaa wuxuu noqonayaa shir uu naga shaqeynayo in cunfigii doorashooyinka iyo dhiiggaa soo noqnoqday ee ceelafweyn iyo garag wixii ka dhacayay in beelahaasi ay soo aftaraan in nabadgelyada marka la xiro ee dadkii isu kalsooni wada qaataan wada askareetidooda joogaan kala shakiyeyn shacabka meesha joogaan kala shakiyeyn qormka reer burco bulshada ku dhisteen dowladuuma dhisina wax unbay ku dareereen ayaa xoogaysanaya qurba jooga hadday u baaqaan oo yaadaan dhaqaalo soo dira horumar lagu sameeyo ama maanta cudurraa ka daacun baa ka dilaacay wadada ceer gaaba contribution lagu dhisay dadka reer tog dheer iyo reer saaq baa ka qayb qaatay anigu waxaan u arkaa shirka waxa la cabsi geliyay oo madaxweynuhu babeed ugu sheegayaani waxaan qabaa waxaan qayb madaxweynaha wasiirada shaqadooda ku fashilmay yey been ku sheegay reer shiray oo wali ku shiray nabadgelyo darro ama dowladdaanu diinay ama reeraanu ku duuleynaana ma jirto Soomaaliland dhaqankeedu nabadgelyadu qoy u ah marka waxaan leeyahay aniga aragtidayda belaayo kama soo jeedo meesha waxaa muhiimad u tahay dadka wada deganay inay nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo halka ku wada noolaadaan waa tahay Soomaaliland ku fidiyaan aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq Diinaari ergeyga gaarka ah xisbiga wadani u qaabilsan dowladaha midowga Yurub iyo hay'adaha qaramada midoobay aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq Diinaari aad baan kaaga mahadcelinayaa jimcaan wanaagsan dadka reer Soomaaliland waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan in midnimada la ilaaliyo inaan cunfigii doorashada waxba lagu celcelin inay salaadiinta iyo siyaasiyiintu carabkooda iyo qowlka ay ku hadlayaan uu noqdo mid shacabka iyo dalka isu keena xukuumaduna inay noqoto xukuumad dadka ururisa oo cadaalad ku hoggaamisa oo ummadda rasuuliska dalka yaala iyo dowladnimadeena si qurux badan dadka loogu qaybiyo oo aanay dadka qaarna noqon dhardhaarkii saddexda digsiga kor u hayay dabka shiday qaarna noqon kuwa gacanta geliya lafta kala baha Dhul Soomaaliland waxay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaan iyo dowlad wanaag dhaqanka iyo xuquuqda iyo dadka kale ee dhalinyarada waxay u baahan yihiin in wixii wanaagsan la taageero iyo wax wadara dadka reer Soomaaliland oo dhan baa rabay nabadgelyadeena wax ku xidhantay boqolkiiba baan sheegi karaa ilaa 54% waa shacabka ayaan balaayo rabin waxaynu kaga duwanahay Soomaalida waxa weeye waa nabadgelyo dowlad wanaagna waynu u baahannahay guusheenu waxay ku jirtaa dalmida iyo dad midagsan waa tahay aad iyo aad baad mahadsantay.